magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal waxa muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanayay ciyaalka darbajeefta sidaas oo tahay waxa jira urur magacu uu ku turjumayo daryeelida iyo wax u qabashada darbajeefta haddana waxaan dhaha laga qarsan kareen daruufaha nololeed iyo baahiyaha sida ciyaalka darbajeefta magaalada Buurame walow ay kala sameen yihiin mashaakilaadka ay sa darbajeeftan ee kuwa kale ee dhigowga ee magaalooyinka waaweyn ku nool waxay kaga duwan yihiin helitaan la'aanta xarumo darbajeefta lagu xanaaneeyo iyo fursado waxbarasho oo bilaash ah cimilada magaalada Buurame ayaa xilligan ah mid rooban waxna ay dalbanayaan hu ay ka gashadaan dhaxanta roobka qaar ka mid ah ciyaalka darbajeefta oo saaka subaxda hore aan kula kulanay suuqa magaalada Buurame ayaa waxay noo sheegayeen in haddii ay heli lahaayeen waxbarasho bilaash iyo cunada saddexda waqti ay isaga hadhi lahaayeen bal waddan macaamilkeegu adag yahay darbajeefnimada badii saamayntan ciyaalkani baday nolosha darbajeefta waa burbur iyo khilaaf ku yimaada nolosha qoyska qoys aan keed ka timid marka hore intaan darbajeefka lahayn qoys aan keed ka timid waa iskiin waa boormo degan yahay mise ma kuu degan yahay boormo degan yahay boormo degan yahay bariga lagu sabay waxa uu kalifay ku soo biris dhidda ba jifnimada ma iskiin aan ku degan yahay boormo degan yahay soomaali baa tiin dhammaan tiin wax dhibaato ma kala kulantaan ragankaa waa weyna darbajeefka oo tiin maadaama aad isku itaalaad ahayn way jiraan marmaran bayna tiin waxyaabaha ay ka qaataan inta badan ay kaa booban maxaa ka mid a waxaa ka mid ah marka hadhiirta soo shaqaysatay aan lacagta haysatay wuu lacagta kala baxayaan way cararay soo qaban kara maysan rag hadday hadday qabatina way gudinaya ku dhibaxay way ka cararay marka wixii aad soo ku soo tabacday laga qaato sideed noqotaa moral ahaan marka laga qaato dareen ahaan see isku bedeshaa marka laga qaato wixii aad kusoo tabacday sideed dareentaa way murugoodare wixii ma laga qaatay haddana de shaqada ma ku noqda waa sawirsada waa sii wadaan shaqada kama niyo jabtay waa cimraan xuseen aadan telefishanka caalamiga ee star tv Buurame.